Aston for TV waa weelka waxa tabaysa hay'adda taakulo oo kaashanayso hay'adda SHF ayaa waxay ka qaybisay deeqo isugu jira xoolo iyo qalabka beeraha lagu qoto deegaanada ay duufaantu saameysay qaar ka mid ah oo ka tirsan degmada lagu haya intii lagu guda jiray qaybinta deeqahaasi kala duwan ayaa waxa uu horeyn baalkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay hay'adda taakulo oo ugu horreeyo cabdi casiis cabdiraxmaan sheekh ibraahim bakaal madaxa mashruuca taakuleynta dadkii ay duufaantu saameysay iyo maxamuud maxamed ducaale oo ah madaxa brograamyada ee hay'adda taakulo ka taakul ahaan annaga sharaf weyn bay noo tahay inaan noqonno hay'addii ugu horreysay ee soo gaadha deegaanka markii duufaantu dhacday. Adiga ka hor waxaanu halkan ka bixinay 3 bilood oo raashin ah oo recovery ama soo kabasho ah. Mashruucan ay taakula ka fulinayso gudahaan degmada Lukhaya waxau soo bilaabmay bishii 10-aad, waxaanu ka shaqaynaynay oonu ka howlgelinay ilaa iyo 10 tuulo. Mashruuc markaa wuxuu iskugu jira ama uu ka kooban yahay 4 waxqabad oo waaweyn. Ka hor dhici maayo waxa faahfaahin buuxdeeda ka siin doona madaxa programka ee hay'adda taakulo. Hay'adda taakulo idinka tegi mayso dabagal bay ku haynaysaa adiga, dowladduna sidoo kale way la socon doontaa. Idinka waxaa idinka baahanaya adiga oo tarmay oo tayeysan oo noloshiinni ku kaafideen. Waxaan ba maanta inaga maqan mas-uuliyiintii degmada oonu ka cudur daaranano oo la xidhiirnay diyaarna noo ahaa, khaasatan maayarka degmada Maayar Cabdillaahi oo hawl ku yeeshay ama magaalada Boorama oo noo cudur daartay. Isaguna dadaal badan buu ku muujiyey una nagala shaqeynaya hawshan. Waxqabadkeena xagga keenana qayb buu ka ahaa. Hadayti waxay ka mid ahayd dadkii ay xoolaha badan ka laysay. Maanta 325 neefan guddoonsiinayno waxay ka mid yihiin mashruuc ay iska kaashadeen hay'adda taakulo iyo hay'adda SHF oo fadhigeedu yahay Nairobi oo ka tirsan si ay uga qayb qaataan dhibaatada duufaanta, dadkii waxyeelaysay si ay u caawiyaan. Mashruucu intan kuma koobnayn, 10 tuulo oo degmada Lughaya ayuu waxqabad badan ka geystay oo Lughaya kow ka tahay oo dadkii kalluumaysatada ahaa. Insha Allah dhowaan u qaybin doono shabaag iyo mishiino. Waxaa ka mid ah 3 tuulo oo hadayta Ida Cadays iyo Beeyo Kulul ay ka mid yihiin oo aanu raashin iyo xoolaba u qaybinayno. 3 bilood ee raashinku way dhammaadeen. Iminka xoolihii ayaanu tuulo walba 25 qoys u qaybinaynaa maanta insha Allah haddii la yiraahdo. Qoys walba 13 neef buu helayaa. Dhanka kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda beeraha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan sida aynu maanta arkayno farax wanaagsan baa inooga muuqda oo dadkii wax yeeshay dabayshii roobabka wadatay ilaa iminka la sii caawinayo oo caawinooyinkana qaarkood raashino iyo xoolo iyo waxaasi isku mid ahaa ay ka mid ahaayeen. Hay-adda maanta keentay halkan xoolaha oo la yidhaahdo taakulo ay lana shaqaynayso hay-adda SHF, waxaan u celinayaa mahad weyn aniga oo ku hadlaya magaca wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ka dowladdaba dhammaan. Sida markaa wasaaraduhu waa ku wajaheeyaa xoolaha, kuwa raashinada, wixii ciddii qaabilsan baa jahaysa. Marka aniga iyo Dr. Cabdirashiid maanta halkan waxaan u nimid inaanu xoolahan iyo dadku siday u kala guddoomanayaanna eegno, talooyinna ka bixinno. Waxaan ka socdaa wasaaradda beeraha anigoo ku hadlaya wasiirka iyo agaasimaha guud wasaaradda beeraha, aana agaasimaha qorsheynta iyo dabagalka iyo mushaaricaha. Waxaan horta marka hore mahadnaqayaa hay-adda taakulo, Somali Community iyo SHF oo muxuu ahaa baahiyihii iyo gurmadkii dhulkii ay saameeyeen duufaantii nimcada badan wadatay, isla markiiba kasoo falceliyey. Haddaynu eegno kolay duufaanta, badankeegu waxay xoog u saamaysay beeraleyda. Beerihii lama wada oran karo, boqolkiiba boqol waxba laga qabanayaa, laakiin
intii ugu tabaalasnayd mar haddii maanta la garab istaagay taa kula aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaan halkan yaalaa qalab beereed oo beer maanta wax badan qaban karaya. Dadweynahana waxaan ku codsan lahaa in qalabka ay ka faa'iidaystaan, ay ilaashadaan, waa waxoogii ay dayac tiraan. iyaga laftirku inta kalena haysan xataa ay isku garab siiyaan si ay iskaga caawin lahaayeen inta wax kale ay marayaan. Kolay madaxweynaha qaranku waxa uu guntan yahay sidii wax soo saar meel looga gaarsiin lahaa. Ugu dambeyn waxa iyagu ka mahad celiyay deeqahaasi kala duwan qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey gargaaradaasi oo ay ka mid yihiin dadka ku nool deegaanada Hadayte, Idacaddays, Beeyo Kulul, Sheedeer, Kalabayb iyo Fardalagu Xidh. Ilaahay baa horta maxadle isku keen keenay maaragtay hay-addii taakulo ee saddexda biloodii hore waxna siinaysay macaawimada raashinka ah, maantana noo qaybinaysa ari 325 oo ay ka kooban yihiin 25 qoys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan joognaa tuulada Idacaddays ee ka tirsan degmada Lukhaya gobolka Awdal. Sidaa walaalkeen sheegay waxaa nala jooga hay-addii taakulo iyo SFH iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Sidaa uu inoo sheegay waxa weeyaan walaalayaal, waxaa hay-adduna soo gaadhsiisay mashruuc 3 bilood ah oo raashin ah oo 80 qoys oo bilaa shuruud ah. Maantana waxa ay noo qaybinayaan 325 neef oo adhiya oo iskugu jira ido iyo riyo. Si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa bacdallaahi. Boqol abaal baan ugu qabnaa. Intaa wax badan bayna siisay. Qalabkii noo dhammaystiran yahay, dadkuna uu tamar daran yahay. In badan oo cabanaysaa jirto tamarra ula ceelkii iyo mishiinkiiba. Isku soo wada duubo ma aha markii ugu horreysay ee ay ka qaybiso deeqo noocan oo kale ah hay-adda taakulo deegaano ka tirsan degmada Lukhaya, balse hay-addani taakulo ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeysay ka howlgelaysay deegaano ka tirsan degmada Lukhaya oo ay ka mid yihiin dhulkii ay duufaantu saameysay. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.